السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهذا السلام يا دمان ومد الصوماليات ان ملكستو دافا دنيا كتشوكتان انتي نيدغي سنيسا يا انتي نيدغي سندونتا دمانتي وهذا السلام يا شعب سود ودركس وهذا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ابي وانا اكسن قلب وانا اكسن بايد الله يا دمان دغي سياس شيدا دغا دا ديرو سود وادا ان قف كستو وكافيغا صوت يارسو ان ان بدلنا نوض قصي دونتان ان بدلنا عاو كله وحراق دونتا waxaan rabaa isbaysigii ee lagula dagaalamayay farmaajo halka uu fadhiyo iyo colaadooda halkay maraysaan ka shakeynaynaa colaadooda halkay marayso ayaan ka shakeynaynaa iyo beesha sacad siciid oo maanta ay shabaab keligood ku noqotay ayaa laasa rood baan ka hadlaynaa waxaynu maqlaynay muddooyin badan hawyow ka kacay hawyow ka kacay daroodow ka kacay weeraray baynu maqlaynay ya marka ad leh daaroodku waa smart hadduu xitaa janan iyo daaroodku marka ad leh waa smart awi waad leeyataan hore waxaa lagu sheegay 8 bilood ka hor wiilka yare ee deni ee 30 jirka ciyaarta ciyaarayo ciyaarta ciyaaraya leedahay wiil garay baad ii sheegay meesha uu dheelayo inay tahay dheela naad fahmi karin baad ii sheegay oo aan ku soconin farmaajo ku soo dhowo fardoonay garaadi ba soo gashay shargaya waxaad ii sheegay dhalinyarta hawiyee taageeraysa xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif waxaad ii sheegay dheesha uu ciyaaraya wiilkaa yaree deni 30 jirkaas 300 milyan haystee buudlaan u talaya dheesha uu dheelayo waxayda ku yidhi dheel ku socota farmaajo keliya maaha haddiise farmaajo ay ku socoto laba ninoo daarooda dagaalamaye yaa lala kala safanee iska daawad hawiyo ku ceebina hawiyo ha ku ceebina maari wara ku ceebina war wallahi anaga kabla la xiska isla war anaga isnaqaana war anaga shaqadoo naqa war ciyaarta anaga naqaana ciyaarta fahmaysan muga oo nagaalay muqdisho oo nagaalay muqdisho nagaalay wataas maanta caana ka dhama muga muqdisho oo nagaalay marka wiilashii dagaalamayay wiilashii geela qalayay wiilashii soo urureeye maanta maxaa laysaa bal noo sheega maanta wax noo sheega marka idan leeyahay caqli badan awiyo ma leydin ee dadka awiya la yidhaho dhegaysta anagu reerkayga anagaa naqaana wiilka hawiye wiilka abgaal wuu yaqaanaa wiilka hawiye wiilka abgaal wuu yaqaanaa abgaal la kabargeli buu yaqaanaa sida ay isu taqaanaan baan isu naqaanaa anagu isku xaafad baan nahay waxaan idiin sheegay dheeshan uu ciyaarayo siyaasaddan uu deni ciyaarayo way dhaaftay intii aad taqaaneen xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif iyona cabdishakuur iyo dadkiina muqdisho kaleo way dhaaftay because wuxuu arkay dad iska socda oo xoolaha oo dirbaanka loo tumaya markii la doono qoryaa loo dhiibayo maalintii dane uu la soo galay beekeemada iyo baasugaasha soo xambaartay facebook ayaa horuu ku jira waan ka hadla waxaan ku yidhi dagaal buu idan gelinayaa dagaalkaa uu idan gelinayana ummadda soomaaliyeed bay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif waa idan ku diraysaa kaarkiinay gubaysaa sharaftiinay dilaysaa doorashada soo socotay idan dhibaataynaysaa dadka muqdisho jooga idan nacaya waad ceebabaysaan waya adugu nolol nolol baa tahay waya adugu nolol nolol baa tahay adugu daarood eg anuu markaas kama hadlay shay daarood leh kama hadlay laakiin politikaalka soomaaliya iyo dheeshi buudlaan laga ceyaaro waa naqaana marka dheeshi kalluunka iyo dheeshi digirtay noqotay eg qofka kalluunka cunay dadka uu ka madax badan uu ka maskax badan yahay xabad yaroo kalluun uu soo fadhiisanaya uu soo dubanaya kana digir buu soo dhiganaya kulloo saliidle marka digirtii iyo kalluunkii dagaalkoodii kalluunkii baa guulaystay waxaa laydinku galifay inta qorya la magaalada muqdisho la idinku weeraro oo lalaa magaaladiina qorya qaato dagaalama okay baa tiraen magaaladiinibaad qorya usoo qaadateen asasoodsow magaaladiinii ayaad hawiya qorya usoo qaadateen waxaad ururiseen geel baad ururiseen waxaad tiraadeen geelaas hala qasho ka kaca hawiyaa shabeella hoosna kasoo carara jawaar kasoo carara isu kaale dirbaan baad garacdeen dirbaanku wuxuu qurux badan yahay markaad dagaalamayso wiilka hawiyow caqli adigu aad leedahay inaad ku dagaalanto laakiin wiil daarood oo kursi dayda yaraa dad ula colowdaan ood bannaanka usoo fadhiistaan sharafdhac shemayuwalay waad ceebodin macnaa gabadha yaree soomaaliyeed ee daaroodkii way garanaysaa gabadha daarood markay maqasho ee 7 sano jirtaa ma jeerteen markay maqasho way fahmaysaa ciyaartu dheelaya wiilka ma jeerteen derina waad guulaystay maa laynaad er libac libacdhanay baa tahay doqon baan ku mooday dib dambena sinjibaar ugu odhan maayo deni dib dambe u caay maayo wax kasta hadduu dhaco wallaahi horena waa idinku digay ummadda soomaaliyeedna waan u digay haddii xitaa dagaal ay noqoto oo farmaajiya deni ay noqoto waa inaad daawatan waa inaad daawada anagu u kala helin mayna hadday maanta xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ka dhex bilaabato oo dagaalamaan daaroodku way daawanayaan sacabkana waa loo tumayaa keliya laakiin idinku waxaad noqoteen jarajarta dameertii jarajarka lagu fuliyaad noqoteen
jaraajartii dameerka lagu fuul jaray dameerkii inta biya la saaray buurta la saaray noqoteen dani oo musharaxa ayaa dirbaanka u timaysay oo musharaxa maantana baarlamaan buu soo saartay keligii uu soo saaray ayaa kajubbaland keligii uu soo saaray laydinma yaqaana fuck you baa laydin leeyahay abaalka markaa qofku markuu dameer yahay abaalkiisuna nooca weyn markuu qofku caqli una lahayn uu dameer socday iska yahay abaalkiisu nooca weyn tirina waad maadsantahay baan leenahay aad iyo aad baad umaadsantahay kuwad maan leenahay xoola xoolo dhaliya kuwad maan leenahay caqli hawiya ma koraano caqli ma lehen dadka hawiya mucaaradka caqli ma lehen caqli ma leh wiilka hawiya caqli maskaca lagu fikra ma leh wuxuu garan waayey wardani waa musharax kursi buu doonayaa idinku adigu mucaarad noqo iyagoo marka horeba ceeb iskahaydoo dee reer meel ay iska fadhiyeen xabad murarsaya labaab gaaliya xabad abergii islex fadhiyada fadhiyeen marka horeba ceeb iskahaydoo qabiil adahdeen haddana wiil yaroo idan ka yaroo daaroodii inuu caqligiina dusaa wareejiyo qori idin dhiibo magaaladii khalqalgeliyo jilba aad ku socotaan xabad laydala dhaco maanta idaa ku soo fadhiista dee waa waajibka dameerka waa waajibka dameerka in badanna waa idin digna waxaa lahi markaa laydin leeyahay caqli ma laydin awiyow waa run kiina siyaasiga kiina mutacalimka anu culimada ee dadka caali khiyaarta ka hadlimaayo dani markaa waad guulaystay baan leenahay dani waa hambalya baan leenahay nadiib soo dhawana soo dhawo nadiib fanaa ogsa meel nadiib baa qolkii ku tur nabadee nool facebook cusub baan isticmaalayahay markaa cadda sheekh maxamuud ee sheekh shariif eena cabdishakuur isbaara group haydin ku taagnaata baan leenahay calaacalka joojiya shalay waa laydin taagi waayey war shalay waxaa laydinka taagi lahay war dowladda faraha ka qaada war nabadgelyada ka shaqeeya war suga doorashada war qofkii wax islaayo meel fadhiiso laakiin laba nin oo ishaysta oo daaroodaad la xararteen oo dirbaankii midbdirbaankii dhan loo tuteen maantana durba waxay taagantay inaad calacashaan cabdikariin lafti garay wuxuu soo saaray nabadee nolol dani isagu wuxuu soo saartay baarlamaan madadoo baarlamaan buu soo saartay idinku markaa ninka hawiye ama xada sheekh maxamed noqdo ama shartani ma noqo adigu inaad dadka u dhexaysaan baa qurux badan oo shashaqataan nin kastooba kursigaaga waxaad kula soo baxdo kursi aad ku fadhiisan rabto inaad u diyaarsid bahayd laakiin wiil yaroo miskiin oo halkaa iska fadhiyo kalluun iska cunaya ya oo mara bayadiisa dubanaya intuu idinku dheelo intuu xaarida dhex fadhiiso dhiiqa lugaa idinkan inuu ka tago xaran qofka caqliga caafimaadka qabana tan oo kale kuma dhacdo hadda dani dhiiquu cagaa idinkale waxaan maqlaya xasan sheekh maxamuud oo leh taliyaha booliska gobolka banaadir farxaan qaroolow dhiiqo dhiiqo musqul baa lugaa lagu gelay maanta xasan iyo sheekh shariifow dhiiqaa laydinkaliya leenahay maanta waxaad leedahay dhiiquu cagaa dan idin geliyey fakiuna wisaasna uu idin leeyay intuu dhiiqacay idin geliyay uu qoriyo idin dhiibay idinkoo musharaxiin uu sharafteeda ka qaadan dee waa idinku dhacaysaa marka qofka caqliga xun oo dhan taasi way ku dhacdaa marka waxaan leenahay waaniyaan la idin wareeray reer muqdisho xasan sheekh maxamuud ee sheekh shariif eena cabdishakuur caqligoodu budlaan buu yaalaa sidii la doonana waa laga yeelaya waana dameero waa dameero taa waxay dheer shalay waxaad maqlayseen awiyow ka kacay ka kacay xoola qala maanta qabiilkii habergidin ee saca saciid maanta qabiil tolaan ba haysa eg awiyow shalay nin baad ku goobanayseen farmaajalaynaabaad geel u qalanayseen ood urursanayseen maantana waxay noqotay dawada dhiib joojinta gaalkacay inaad u iibgaysaan ee digir u iibgaysaan oo awiyonimadii la waayo sacad saciidna waxaan leenahay horena sacado waa idinku sheegnay maantana sacado waa idin sheegaynaa sacadow soomaalinimadiina ku dhinta awiyonimo wax la dhaha ma jiraan awiyonimadu waa kaar la marsanayo waxaan haddaba su-aal weydiinayaa in dhacade iyo cadan sheekh maxamuud iyo raggii xoolaha qalayay maanta sacad saciid shabaab iyo daa ashar baa dhankas isigimid oo lala diraraya xabad baan qabiilkii sacad saciidaa ku socota dhaawac iyo dhimashadu cirkaasay marayaan waa la ysku qarxinayaa miina meel kasta taala miina markaa sacadow isku tashada baan leenahay isku tashada wax hawiye la dhaha ma jira horaba umaan laadeen hawiye reer kastoo hawiyaan hiil baad u gasheen ee dakinaad sacadow u gasheen maantana waxay maraysaan kuwii dad idinku xigee saleemaan iyo sacdin iyo dhiib joojin idiin keenaan faashadaha boogaha lagu dhayo in laydiin keeno faashadaha lagu dhayo dadka lagu xidho markay jabaan in maanta hawiya idiin iib keenayaan waa soo dhoweynaya waana war fiican waa war fiican laakiin ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay qabiilkaa sacad saciid ha loo gurmado ciidankii shabaabkii dunida meel kastoo ay soomaaliya ka joogeen bay isugu yimaadeen beelna iskama celin karta keligaad iskama celin karto oon hub yar rasaas cidisiinayna iskama celin karto ha loo gurmado baan leenahay ummadda soomaaliyeed dadka galmud ugu degan ee beesha habargidee sacada loo gurmado baan leenahay daayir calisona waxaan leenahay in badan baan kaa weyna war ayar fadhi daayir calisoo maanta adiga shabaab baaysaya hawiyaha dirbaanka u timaysa ma jiraan ninka la yidhahdo daayir calisoo hawiyaha dirbaanka u timaysa maanta waxay wadaan irbad dhiig joojinaa la keenay oo konta dooro lagaa siinayo irbadda keliya
irbada kaliya ee dhiig joojinta $50 bay maanta gaalka ayay ka maraysaa dhulka sacas ay degayin. Ma jiro gaari la ururinayay tolkii lasoo baxa lahaa. Marka waxaan leenahay nimanka saca la dhaaw, in badan baa laydinku guuray, daacad baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, god baa tihiin, tol baynu nahay. Anu waan garanaya waxaan sunnahay, anoo daayir guulada waan garanaya waxaan dhisannahay. Idinkuna inaad garataan isku day waxaanu sunnayaa wey, waxaa sutihi sacada inaad garataan isku day. Maanta totala idin soo jeedinaya, oo reer kasto haweeyo lala dagaalamo waad u helisaan meel kastay joogaan. Qayb kastoo siyaasi waad ku taageertaan, dhiiggiina maalkiinaad ku taageertaan sacad sicidow. Laakiin maalinta dhibaata idin gaadho ninada ka hadlaya xitaa ma jirto, ninada ka hadlaya xitaa ma jirto. Qof facebook xitaa kusoo qoraya war shabaab iyo daacashar baa la diriraya, habargiyo sacad la diriraya ma jirto. Maamulkii galmudug loodhan jiray meeluu ka baxay ma jirto. Beelihii galmudug deganaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay siyaasiinta sacad sicid shalay waxaan geel buu soo ururiyay geel hal geela. Marka daayir caleso maanta hal geela anaa kuusoo diraynade anoo daayir guuleeda oo aynu bashare face ku nahay inaa ka qayb qaadane wallaahi bilaah talaa anaa hal geela bixiya maanta hal geela. Marka geelaad bal hashaad bixisay daayirow, dowladda soomaaliya lagula diray hashaan bixiyeyna maanta waanta aynu arki doonaa, balse u kala gooba goone badlaan. Marka waxaan leenahay in dhacadoo shalay habargiisi baa lahayd, maad salaadoo shalay habargiisi baa lahayd. Maanta inaad noqotaan baa qurux badan, shalay haweeyadeed maanta inaad habargiisi noqotaan baa qurux badan. 345 nin baa dhaawac oo sacad sicid, 345 nin baa dhaawaca, 345 nin baa dhaawac oo beesha sacada. Ma jirto wixii habargiin loodhan jiray, salaaman baa daawanaya, cayro waa daawanaya, didibla waa daawanaya, eeb gaalaalkaasu dhabarka u jiifaa, cid gurmadii ma jirto. Marka waxaan leeyahay daayir calasow, bal maanta indhaha kala qaadoo bal aan ku arko balaawiyenimadaada iyo dirbaankaagae digdigtaadii ka kacaay geel ururiyay, maanta sacad baa tahay xaqiiqduna maanta ay taagan tahay daayir calasow. Maanta ayay xaqiiqdu taagan tahay gabadha sacad ee wiilka sacad ee loo tag lahayow. Maanta kuwa maa tihiin ilmaa reer, kuma maa tihiin, kuwa maa tihiin. Maanta nin idala dhashay anoo kale aanba hadli karaya, qofka kale hadli maayo. Aadna waan u soo dhaweynayaa wallaahi bilaahi talaahi, sacad sicid inay xaqiiqda arkaan oy ogaadaan habargidinina cadowgooda tahay oo haweenu cadowgooda iyo sacad ay ogaadaan, waan soo dhaweynayaa. Because wiilka sacad tirbaan baa loo tubaa, tirbaan geesi geesi dhalay, caydiid baa idan ka dhashay, babababba. Dagaalkaas inta la geliyaa looga baxayaa. Maanta iyagu dagaalamaana waxaa la leeyahay ardoqontii maargaysaa way ku dhacaysaa doqontii wataa. Aad baan ugu xumahay marka ragga sacad sicid ee tolka ee dhimanaya, rag ilmaadarada ee tolka ee dhimanaya oo basharifaa dhimanaya. Midna waan ku faraxsanay maanta haweeneydan daawanaya sacadow oo daacashartii budlaan joogtay, buuraa joogtay, shabaabkii ilaa jubbaland joogay, ilaa gobolka gado joogay isugu yimaadeen oo laydan garaacayo. Arrinta ka dambaysana waynu garan karaynaa. Arrimo siyaasadeed baa ku jira, arrimo siyaasadeed ayaa ku jira. Idina waad dhimanaysaan oo dhaawiciini sacad sicid oo meel la kala geeyaa lalayahay. Galmudugna muusig baa ka socda iyo jeekada baf baf, muusig baa saa lagu ciyaaraya gaalkacyo ya iyo kuraas la kala gadanaya ayaa ka socota. Yashcala hawiye hawiyo ku nacay. Marka wiilka sacadow, bal intaad hadalkayga dhegaysato kole maskax badan malinay miisaana gaalkacyo waxaa buuxsamay guryihii dadku xitaa dhaawacii way buuxsameen. Ilaa 15 kun ilaa 20 kun oo dhaawac oo 20 kun oo shabaab ayaa soo galay gobolkaas, soo galay mudug iyo galguduud qaybtay ka degan yihiin. Guryihii sacadku meel la dhiga dhaawici maanta waa lalaayahay, waa lalaayahay. Dhuusamareebna waxaa ka socda dabaaldegyo ayaa ka socda. Guryeynta la camiro, ubaxya lagu xidho, muusig lagu daaro ayaa la ciyaaraya oo saa lacag loo kala gadanaya, kuraastii la kala gadanaya, aqalka oosi aqalka sare la kala gadanaya ya. Qabiilo abaos, markaa daayir cales waxaan leeyahay, ma shalay baad qaldanay daayiro, mise maantaad sacan tahay shalay? Miyaad qaldanay mise maantaad sacantahay? Waxaan waaye xitaa gabadh haweeya oo ka hadlayso xitaa leh tolkay baa lagu duulay. Waxaan weyne kuwa soomaalinimo uga hadlaya la waayey oo soomaalinimo uga hadlaya la war nimankii haweeye sacad cadow ka xoog badan oo koob badan baa haysta, cadow degmooyinkoodii kala gooyey baa haysta. Gurmad ma jiraan la socda soomaaliya, gurmad degmooyinkii sacad kama jiraan. Tuulo kasta ee tuulo kasta miinay ku xidheen, jid kastaoo magaalooyinka gala miinaa ku xidhan, dhulkii laami ma wadane. Qoorqoorna wuxuu yidhi balaaya buulka ee kaa galay. Marka wiilashan shalay aaminsana haweenimada aaminsana ee geela ururinaya farmaajo la diranayo, farmaajo madaxweynihii soomaaliya oo cadow muun ahayn, qabiil uu duulimaad ku ahaa ma jirin, laakiin xaqii maantu feeraa ka dilaaya. Cid marka lagu heshiiyo dulmi, lagu heshiiyo ee dulmi ku soo dhow faysal beerow sanow, dadku markay dulmi ku heshiiyaan xaq ayaa isku dira.
ورمان ده محل وعي رير هويو جيل كانوا سعد سعيد وقرم ده محل وعي ماذا بشرو ما انت سعد واني من صوماليه وهويو عبر كده محل وعي جيل انت لو قرية مالا كانوا لها سلطان هم البايمت وقاسم البايمت دي جيل سعد سعيد بالله قطلق لي طلق يا لقو عاونيا دوادنا عيدن كسعد سعيد لو قرنيا راشين كان با عيدن كاللو كاني قبلها نو عاويا نرسم باو وضن محل وعي مرقا سعد كو علواتان غيرك وقلت قصنها وين يا برج الدنيا تاع أو تاع أنا يقرأ يا ورسالة فرماتشو دورش عرين دورش الأجي جل العيد الله سور يا الله سوي مدة ملك استلقي مدة يا برج الدنيا نور بودي نتك نور بودي ما صلاة بأكوكا أو أنت عدا على بكها يا برج الدنيا نور بودي مرجع يدوك عرين كين واحد تاعك ليه فيلا زمان يا كلمة لكن هذي تك بابا يا ندلك مرة شعر كبربة ندلك مرة إن عمد الصومالي إنه حلال يقفكي لبح كروح شيد بين نبقى هبرك ده ساعات كتيران شيد بين كتيران شيد كاي كتيران على لقى قايم قاطع مالنا إذا ما تدخل ساعات كنا وحلينا النظام سميستا نظام يجي كيدين قوني أو قل مدو كم حبنا سميستا أنا واي قطرو واي قطرو because تقال بعال كان قصة ديك بعد بحية ودد بعد دمان ودد بعد دواعي يا and قرقر الدير بامبوت ثمان يا دورش وكتيران مركا ساعلو iska gaba xagal mudugtana beedo si ay weynimada iska gaba xabal gooni su taago Soomaali noqo ya laakin aad waxaan nasiib darada daayir cala soo nadeerkii oo shalay neef keela bixinay maanta inaan neef keela saacadka dagaalamay loo keenin maanta inaan maqlin hawiya aan maqlin tolaay ka kacayna maqlin saacad Saciid oo tashado ka tashada Abergidiya oo ka tashada aniga way ga talo talo tolimo wayan ya ana marka daayro halba soo diray anu halba soo diray anu hashaadi meel qaruuno dhiidha gelisay anu halba ciida ka soo diray caa oo aan balan ku balan marka ana leerta saac saciid iyo qoyaanka saac saciid waxa leeyahay hawiya wuxuu waajib idin ka dhiga halkii leedan caawo laabar gidin in dhiig joojin ilba dhiig dho joojin la idin karo $100 xabadi la siinayo taas waxay ku cadeynaysaa tolnimo xumada halkii ka gaadhay hawiyada xumada ka gaadhay ku muujinaysaa iyayna meesha madmadow ku jiroonaad waxba iswaayn idinkoo dagaalamaya oo raggiini dhimanayaan oo dhaawacii batay oo 300 kor dhaawac u dhaafay saacad kor u dhaafay yaa saleeban maanta waxay idin wada erbeer dhiig jijinaa la idin karay qolada dudubla iyo murusana waxay wadan digir baa la idin karaa la gadanaya cayrki ya berina la idin taageli maayo markaan runta ii sheegno waxaad leeyahay waa roo isku adiraysa waa isku kiindiri maayna aabihin dhaa ka wasee dadkiina dadkiina dhinac ka raaca ani waa iga talo ani waa iga talo tolnimo walaaltinimo weyaan because soomaada waxaa jira saxan saxan baa lagu gudaa habar gidir in badan baad u heliseen haweenay in badan baad u heliseen boqolaal kun oo sacada garanno haweenimo lugaha oo beelo futada u beelo maanta wadayn dhala maantana waxaan arkaynaa dhaleertii sacad in diir la idin keenayo diir badhiig joojin la idin keenayo oo maanta dhuusamaree baashaalkii dunida ka socda la kala gadanayo baarlamaan la kala gadanayo budlaantiina ku biira il madanaan markii horeba daarood buu xidin galay budlaantiina ku biira hawiya waxba wallaahi ma idin hayo billaahi ma idin oo tallaahi ma idin hayo ma idin hayo because aniga markay reerkay u dagaalamayaan meel kasta ku dagaalamayaan waan caawinayaa hadduu qabiilnimo jira waan ku caawinayaa hadal baan ku caawinayaa laakiin ma suurta galayso gobolka gadoo dad lagu cunayna inaan nin abuu ala muusi ka dhex dunta ma dhacayso kismaayo oo dad lagu cunayna inaan gado ka dhacayso ma dhacayso naaba ilba oo nadaaho la codanaya ma dhacayso marka beesha saca saciidow ilmaada reer talo tolnimo ayaan soo jeedinayaa dagaalka qayb baan ka gelaynaa qaadaanka qayb baan ka bixinayna lacagtana waa idinla bixinaynaa wadanalasha idinla bixinaynaa anagu waaweymanii laakiin waa idinla dhalanay naaska idinla nugnay baanu bixinaynaa waxay iga hadlinayna waa taas wiilka socdow inaad garatad intaada garata isku day maanta tol aad leediin ma jirto oo hawiye laydhaa ma jiraan ma jiraan niman habargidi laydha oo dhalaateen ma jiraan hiraab niman laydhaa ma jiraan cid wax idinii ma jirto idinka iyo awooddiin iyo xooggiina keliya baa tolodina waa inaad qaadataan cashir ka dhigataan saddex wiil buu dagaalkaasi socdaa maamulka galmudugna muusig buu tumanayaa beelihiida la dhashee magacayda la sheegay in xabad weli xabad rasaasa laydinma keenin weli waxaa idinku dhaaranayaa soomaaliya wallaahi oo billaahi tallaahi xabad rasaasa weli laguma caawin xabad rasaasa weli wiil hawiyeyntu yimid qor intuu qaatay ma dagaalamin laakiin meel ay ku dagaalameen isbitaalada sacadka u ahaa isbitaaladii ciidanka ay ku dhaawacooda dhiganayeen dukaamaa laga wadaa furtay
siyaasaddu fikir dheer bay u baahan tahay, kafiirsi bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, daraasad bay u baahan tahay. Labadii nin oo labaduba kaambeyn ku jiraad u qalayliseen garabka waxaad saarteen ninka la yidhaahdo waxaad garabka saarteen deni deni musharax lamida farmaajo buu ahaa laakiin caqligiisa ayuu ku gaadhay intuu idiin aamuso in idin ku garaaco farmaajo, in dowladda laydin ku garaaco, in hub laydin dhiibo, in laydin dagaal geliyo. Goortii doorashadii ay gaadheen in laydin yidhahdo awiye dhagoole fadhiista meel waajibkiina markaa waa laydin mariyey. Qofku markuu ducuf yahayna waajibkiisu taa laydinku sameeyo kale weeyaan. Laakiin waxaad ogaataan deni inuu musharax yahay, xilna inuu rabo, wejina inaydu karim taa ogaada. sagale waanu ilinaynaa wallaahi, waanu ilinaynaa wallaahi, geel baan bixinaynaa, lacab baan bixinaynaa, waa loo ilinayaa. Inkastuu deegaankooda naga fogeen sacad waa loo ilinayaa. Sacad dhiigga nafta baan ureynaa wallaahi, saddex magacyo nafta iyo dhiigga baan ureynaa wallaahi. Naftiya dhiigga baan ureynaa. Wiilasha kuumada ee jooga ama kablada jube ee jooga ee kuumadana waxaan leenahay gaalkacyo jooga dagaalka ka qayb gala baa leenahay. Wiilasha gaalkacyo jooga ee absame ama kuumada ee gaalkacyo joogow dagaalka ka qayb gala. Weyaan laangaabka ayaan loo yaan iscad yaan u baahnin, laangaabkana weyaan loo baahan. Dagaalka gala leedahay dheerta kuumada, dagaalka ha lala galo, sacad xid ha lala galo, bikoos ninka sacad agtiisa lagu dili maayo dagaal la weyda la gelahayn. La gala, la gala. Wiilasha markaa beesha kuumada ee jooga gaalkacyo jooga baaqaan u jeedinayna weyaan hubkiina qaata, tolkiin ka barbar dagaalama waa tolkiin, wax qarsoonima jiraan, ammaanta way caddahay, tol kaloo idinka ahayn ma leh. Ya xagankii laga gashanaa xitaa waa looga gurma karaa, haddii waa cagshar laftiisu raganima leeya waa looga gurma karaa, ciidan buu dili karaa cagshar, bikoos xuduudda way soo gaadheen baan u malaynayaa. Inkastoo halka xuduudda si fiican ugu aqoon waa looga kilalka xitaa waa looga gurma karaa, ciidan baa looga dili karaa, wardheer waa laga dili karaa ciidan. Marka hadda sheekh maxamuud iyo sheekh sharifow labadii musharax munxiis, laba munxiis baad noqotay. Sheekh sharifna munxiis buu noqday, deni buu munxiis u ah, kulligiin ba deni baa munxiis u ahaydeen. Sacabka in loo tumana waa waajib, waa waajib. Ilaa waa boqortooyadiiye ya boqorkii daaro ismaaciil indhaha buluuga alaabaa dhalay, sacabka inaa tumana waajib. Laakiin waxaad ogaataan kanada waa boqorkii, labadaba laba boqor bay ahaayeen. Laakiin maanta maxaa faa'iida haysataan xasa sheekh maxamuud iyo sheekh shariif iyo raggiini dhawaaqaya khayreyn cabshakuure lacagta bixinaya la diriya farmaajo? Maxaad maanta faa'iida haysaan? Su'aal baad weydiinayaa. Soo munxiis markaa ma tihi inagoo daciifa maanta ma fadhidaan meesha, ma fadhidaan boriga tumaysaan shalay? Maxaad u garan weydeen? Waxaan maqlayn dhacadoole cadaalad ma aha, deni wuxuu samaynaya cadaalad ma aha, lafta garayn cadaalad ma aha. War cadaaladu waad garan weydeen, farmaajo cadaalad nugu dhowaa ma jirin. Marka farmaajo intaad ka tagteen baad waxaad qaadateen, deni baad dabar ku qaateen, adeerkii deni qurux maasha allah caqli badane. Markaan kaftamay waxaan dhahdaa wiyo caqli ma leydin, tanana markhaati maanta waxaa idinku sheegi jira maanta tana idina. Because deni hadduu wax kastaa dhaco, aayad u akhriyo, xadiis akhriya, nebi u akhriya, anuu ma dhegaysteen. Laakiin wiilasha haweentu u tagay ba wuxuu yidhi calayhi salaam maxaa usrow inta loo tagay waxa la waraa ajarsanay buu adaa sharaxan adaan madaxweyne meesha ka ah adaan ku codaynaynaa halala dirana ninkan mareexaan halala dira ma farmaajaan mareexaan garanaya waa iska shaashi labdiisu waa shaashi qol u garanaya. Sheekadii waxay soo socotoo farmaajo la garaaco xil yaanu qabanin, yaan la dhegaysanin, waa musharax waraajiya. Maanta waxay maraysaan la yidhahdo cadaalad daraad jirta. Shalay sheekh dariib oo cadaalad daraad ku kacdeen, oo casrow cadaalad daraad ku kacdeen, oona cabshakuur oo cadaalad daraad ku kacdeen, oo khayrow cadaalad daraad ku kacdeen. Laakiin maanta xaqiiqdii baa taagan. Laba arrinba weliba waa saameynaya. Qabiilkii haweennimadii la odhan jiray sacad siciid maanta keligii bay ku tahay. Geelii la ururinaya sacad siciid keligii bay ku tahay shalaab iyo daacashar. Weliba waxaan aaminsanahay waraala sheekanayo, weliba waxaan aaminsanahay dagaalka sacad siciid lagula jiro ee shabaabka iyo daacasharku inay siyaasad tahay baan aaminsanahay. Waanu dagaalkaasi dagaal dabiici ah baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal dabiici ah, sacad siciid lagu qaadeen, shabaab ku qaadeen baan aaminsanahay, oo siyaasadi ka dambayso oo lagu barakacinayo oo lagu burburinayo oo la rabo dhulka in lagaga raro. Taasi waa taasi haweennimadii halkaasay noqotay. Haddaba maxaa tala idiina maanta laba nin oo daarooda kursigii isku haystoo tartamaye, wiilashii durbaanka tumaye, gabdhihii durbaanka tumaye, bannaanka ka garaacaya, dagaalamaya dadka caay aflagaadiniyow, maanta xal maxaa idiina? Maanta sheekh sharif wuxuu marayaa inuu atixiyaadka isagoo inuu sarjoog ku akhriyo.
والله لا تدري والله لا تدري معناها ويا لفت والله السياسه ساعات كل ودي هذه سياسه كذا اك سولو عثمان ورا شرقري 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 على شيء دبل حد كدعي مرقا اك شيخ سليم ما عنده وتاغي عبد الكريم لفت كرين عداله مو الصمين ان دني عداله مو الصمين مدوي عداله مو الصمين يا رسول الله يا حبيب الله ورايد كل شيء نوحد كل ورايد انا بتقانان نبت قانان دارود بل لا شاطق حقنا ونحرنا حق ضمنا ونحرنا دين عانا ونسعنا حقنا ونسعنا ويش قول ملي نيجي ودع عصرا فرمات اللغوي بركة بالويل كاوي قبل داوي دقيس اليوم ورمحات كنت قال انتين دولتنا كل درتين فرمات محل ويست مشرح بوا الدين تاجن بل تاجن لكن مش الدني ومرافق لكن فرمات شو مسكين برجع بتبالي قرنا يا ماذا سعد بالله لينا يا بتبالي دي هويي ماذا سعد سعيد بالله لينا يا ويل شيخنا يا بتبالي النهاية وبتبالي قرنا برجع ورا بتبالي هوية لينا بتبالي كرسي بالله لينا لكن بتبالي دارو سمستا بيا دارو ما انتو سمستا بالله دارو دعول ادوك الرجل حاولوا يتصمري نينك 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 الرجل نينك قاعد سكوت الى الدبات ما تشتوا الله ما نباتين لكن قول انت اللي قول لي بعدي وننت كلك عن طاي وكلنا عكورم معنا شخص سليم واحد بيه قال ما تري شخص سليم واحد كوري الدنيا ما كوري الكير هلا لا تري لو هلا لا تري ما انت ما ورا كنا الدنيا ودارات حتى دارات ودارات تو حتى ابك ولا كم صبح قال لك واحد مغليني من العلا ومد الصومالية جمهورية الفترة الكاس الصومالية وعن مغلين كل اللي فرماش وامر ريحان وامر حش وامر ريحان وانا اقول لكن ما يقنع يا ما انت مرجع الدنيا انت اللي كوري ولا اقوى حاجتين كقاطي وقريه يا رادين كانوا مالعني ودتكين إذا كنت راي ومال إلا ذا الفرنسي أيو ذا الفسري مال إلا أيو والله يسطع مغيلا والنبح أنو داري تاقير أو ميهي لكن ما أنت سياسة ودالي سياسة ودالي محاكا قال باستر بلوت كالوين سياسة ودالي مشاق سليم ديب دابا مغي عيسى الله سوى قادم حسنا الله سوى قادم بكوز انت لغو قوري وشارة شام لغا ديكتير دابر كو قادم ما ملك بودلان ما ملك بودلان رغ رغ دالي ما ملك شبلان هويو معمولني هويو عيدا قدرا ان اي قول لا ولا فلقاتيني ولا فلقاتيني نقل لو ان قرقور بلا فلقاتيني لكن ما انت حقيقي بلا لو قالو سو صار كوم يتمنن او اسغو عودين يا قف كان ما جبت او فيك كيس امن سن او وعيالك حافظا ان اقل كواصل انت الا ابوك سميسريا اك اقل كواصل انت الا ابوك سميسريا اك مرقم حد يلي دوت انا مرقم الشيخ شريفو اندي انو اركا يلي ولا فاينل كاي سوسو هانا يا تانا كو حساب تما يلي واحد ما لقيتيني ما تشتو ما مولودينا وجهه لقيتيني ما تشتو مقالينا ورتنا اك بل نص بل بل قلبت لك غلاي بل فرماتش قلبت لك غلاي ادي ورتا الباري قلب لك غلاي قلبت لك غلاي انا واحد ويان حلكي سي بو كفر يا دورشي وقبل حتى واحد ترى قبل كان ما يهاوري حلك يا ويلن الشقايد كل هاي نوع دارو اسماعيل وصومالي ماذا كان حيسا دربان قوتوتين ايك او منافقين او اذا كا عقل بضل اذا كا قوم بضل ما انت هادو اي مريسا دربان انت لصوم برسلي لادو عدالة درنا كان عضي دينت اسلام كمو قلو وارين عطو الشرعي مركز جيلة ورئيس ساد لهاد يوليش عيدا كصومالي هالا لايو يا شيخ شريف هو مركز الله يليش سلا يحسا جمعو عيدا كصومالي لايا مقالو ويرنا حق مياي هايد عدالة درنا هايد دنبي واي هاد مدو صومالي لاقل بايد لكن ما انت الحق قرن انسان ما انت حقي ولا قرن يا يو فرماتشي لغا قردران ولا قرن يا لكن لوان بايدا كلا دول سيرينا وعلى دول سيرينا كان عوني قرطان فرماتشي انك اللغ قرطان دني الى ذلك على البول ام بالا يدك دول سيرينا يا لما انا عديد جاي والله بالله انا كنا دقا چنو نقريا چنو دي فردوسا او سعطايو فرماتش نقريا او ملب دوشي سالا وقعوني فرماتش هدو بناك وصبح الجنو يا من نحيو واني قدرتين با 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 يلقى عبد شكل مركا هلقا تكتا تشعليا مركا هويو على علي انا تشعليا ورسولهم حذروا باقي باقي فيسبوك بيقى حنمو كاير باصوص بسنادري مركا وحي قدر وضيق انت عطيت الميكروفون اللي ينبو يحلي اي دينت الاسلام كون ما قبتو ان ايان مامول قبلات دا ووشكتان ما قبتا دينت الاسلام كون شريعة الإسلام كواكو حاران إبا با إيوة تشكلا عند عادة إيوة موسيقى سكرايزا شريعة الإسلام كواكو حاران إن دول مبادعي
baarlamaanka qaabka loo soo xulay waa dulmi haye adigu maxaad ka shaqaynaysa soddonkii sano ee dhacdooda adigu waxaad ka shaqaynaysa webiga intaad xidhan jubbayna dadkii iibisoma meelahooda sooma adigu wanaag baad ka shaqaynaysa culimo meel ahayd sarkaal soomaaliyeed meel ahayd waa maya marka dulmigii farmaajo lagu sameeyey deni baa ka madajiy dulmigii inta farmaajo lagu sameeyey deni ayaa ka madajiy oo bannaan ku keenay wallaahi saddex magaca ilaahay nafsi markaad gashana qof islaama markaad nafsi ka gasho ku kaloo mujrimoon baanba nafsi kaa gelaya maanta markaa lama hadli karo eg waa islaa gabadhii daayaarku bigirjabiyey bay noqdeen qof hadli karayaa ma jiro qof wax sheegi karayaa ma jiro qaladka denigale way arkayaan madoobana way arkanayan marka afgay shalay ku ammaanayaan maanta ma odhan karaan waxa dhahayan dhacadow makarafoonka qabsoo sheekhow hadal bismi illaahi araxmaani araxiim jubbaland waxaa ka dhacay weli caalam kama dhicin meesha caalamku ah lasoo faragaydo waxaa ka dhacay war miyaad iska daysaan farmaajo iska daysaan miskiinka haddaad miskiinkaa ninkii taabtaa xitaa ilkaheeda ka daadanaya ya marka dhaleertiina weye ee durbaanada loo dhiibay ee beenta laga dhaadhicinayay kulligiin baytariyaal wida soo geliyeen adeerkii deni qurux ninkaa dhexdayarle dhexdayarle caatada ayaad caqligiisa ku shaqaysaan marka balwaye nimankiinii suwaalayow caqligii deney halkuu gaadhay waynu aragnaa laakiin deney ma la hadli kartaan oo waxma ka sheegi karaysaan waa maya madoobo maxaa ka sheegi karaysaan waa maya ya because qofku markuu mujrim yahay mujrimiinta uu ka cabsanaya kale ya marka waxadka waxaa la kala dooranayaa dee deneya farmaajo kii la coday inaan arkayna adeerkii deney waa musharcan u mid baa idin ballaqaaday wareega waad uu ka soo gudbaya eg madooba waxbuu soo shaqshaqday denina waxbuu soo shaqshaqay intaasaa la isku geynayaa ma garansan ee jarajarta hore wuu soo dhaafayaa marka waxay noqonaysaa war farmaajo taageeraay war ninkay naga qabta anu ceebta kasoo socotaan karanay haddaa adeerka weydan cadashek maxamed oo ugu shubalay haddaa idan tusi waayo farmaajo ugu shubalay islaamina bicos deni waa ninkaad aragteen qaabku u maamulaya isagu beel buu maamulaa madaxweyne beeleed weyaan isagu soomaali ma maamulo isagu beel inoo daarood uu maamula oo artilaylaa buu maamulaa daaroodkiina waxa waya waxaa layidhi halkaasa la qabto ma hadli kartaan laandheyna mlaanka ma hadli kara baa layidhi marka laysoo taagay wareega koowaad laysa soo galo waa la garanaya dhawaaqa dhacaya qaramada midoobe ee ka joojisa deni deni aa naga qabato alaadsuu soo socdaa marka hadda adnowdiine hadda tashada waa la raali geliyo farmaajo dulmigii aad ka gasheen siyaasiyiinta awiye iyo siyaasiyiinta soomaaliya oo raaligelin ka bixiya ninkaa la raali geliyo haddaad talayada diidaan maalintuu qoryaha keenayna waan ka hadlay laakiin talayada haddaad diidaan wallaahi haddaa idan tusi waayo soomaaliya idinku qaramada midoobe tagano sidii cabdilaahi banaanbaxaya london haddaa idan tusi waayo maray ka banaanbaxaya islaamina waayo anu waan garanaya waa libaax la cadhalay deni waa libaax isagu wixii dhimanaya daaraadka xitaa dankabale badda ku guramee dila buule wax arko marka hadday goori goordhoodahay farmaajo waxaa tiraha warraalnaga waan qaldannay warraalnaga laakiin anu warkaa waan soo dhoweynaya derina waxaan leeyahay adeerkay waad guulaystay laandheera laandheerale baa tahay boqortooya tahay waan ku qiraya caawa mar hadduu cadan sheekh maxamuud meel ka ooyayo oo sheekh shariif meel ka ooyo oo indhacadda uu xaq ka sheekeynaya indhacaddaad taqaaneyne biyaha webiga masaakiinta ka gadayay dadkaa dirkeedaa webiga ka gadaya baa maanta xaq ka sheekeynaya marka deriow inaan waan ku salaamay dib dambe waxba kaaga sheegi maayo wallaahi billaahi baal jokaro baalleno dheera u ciyaara maxaa kaa kale marka idan lahayni oo daaroodku dadka way ka caqli badan yihiin waxaad moodaan inaan xayaysiinayo ma xayaysiinayo eeg waa laysu ballaariyay midna kismaayo fadhiistay midi kismaayo kasoo jeestay farmaajo ayay dhalo ilka yara mareexaana kana waa ayay dhalo mareexaana buu leyay naga ilaaliya siyaad barre waddadiisii buu ku socdaa wuuna qabsanaya eeg waa muusiga hawiyaa loo garaaco hawiya markaad rabtay inaad wax ka qaadato waa inaad ka sheekayso ninkani dictator buu ku socdaa waddankana afartan sano u maamulaya dadkii wuu sirxay waa dadka inaad wax u sheegto marka dadkii waxay ka dhaadhiciyeen farmaasha dadka inuu sirxay farmaasha dadka ma sirxin shaquu qabanayaa waa nin daacada waa nin miskiina marka madoobana markuu hawiyaa u yimaado waxaasuu ka sheekaynayaa siyaad barro kale uu noqonaya markuu yar siyaadana dee madoobe ka la mid maaha afar aayadoodoo xadiisuu ka sheekeynaya afar aayadoodoo xadiisa ugu tuuraya daarood maxaad naga taqaanaa masaajidka xitaa been bay kugu sheegayaan wallaahi wiilka daaroodo xaramka tukinayo isqabataan isagoo salaada ku jiru been kuu sheegayaa marka awiyo waa iska doqonaya dadhantiraray waxaa laga xasanna gooni baa loola hadla waxaa la yidhi anigo adu madaxweyne wadda ka noqo sheekh shariif inta la hadlala dhegayso
aad baan isalaamay saabay habeen wanaagsan dhammaantiin waad asalaamooyaa.